بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وناكسنا قيارة قيمة هي قدرين تنقى مدن سيدة توسكا نقاد داونا يا تلفزيون كي يونيفرسال كسر دو هذا أخبارات كعالم كوحيلغان وكالي تي في قاد كدا وطان عاونا وحاو سيتو سيدين كيمان يا حرونتا تلفزيون كي مقالة مقدشو حايدين ورمي أنيقو أح عمر محمد صوماني أخبارات كوكوا وين ودا ودون تانا وحا كاميدا وزارد ده وقفت يرمها الدين تحكومة ده فدرال كصومالي يا أي جورد وحى أي مذحتوية ده صومالي يا أي كجرد وقضى إن جود الله صار يدونه وحى اللي جاي لدونه جوبها عبادة ده هدي أي سيجر تو قطر تفافتان كعذر ككورونا فيروس عزبت الكديكفر أو هذا لو بحيي رجب ضيب أردوغان أي ما أنت سر رسمي أهوش هجاي إن لجوجي هوله شقوي عزبت الكاسيكا سعون يسكو ملجارة dunida waxaa ka jira qatar weyn oo ku aadan cudurka coronavirus iyadoo dalka mareekanka loo diiwaan geliyay inuu noqonayo dal caalamka ku yaala oo maalintii la sheegay in ka badan 2000 oo qof cudurka coronavirus ay dalkaasi ugu geeriyodeen aqbaraadka kale ee daawadoontaan waxaa kamida beelahi dhawaan ku dagaalamay duuleedka magaalada kismaayo ayaa odayaasha labada dhinac ka soo kala jeeday waxay maanta magaalada kismaayo kaga dhawaaqeen inay qaateen heshiis xabad joojina UNHCR na waxa ay ka deerinaysa xaaladda dadka barakacayaasha ah ee ku aadan saameynta uu ku yeelan karo cudurka coronavirus. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka caalamka ugu waaweyn. Gordo waxa daawad doontaan warkaasi oo faahfaahsan. Wagaag daawadayaal isku soo noqod wanaagsan aan ku bilaabana ee sida hordhaca warka iyaga aad ku daawanayseen maalintii shalay too qaar ka mid ah masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada muqdisho ayaan lagu tugan salaada jimcaha waxana taasi la sheegay in ay tahay amar dawladda ka soo baxay oo lagu xiray masaajidda ku yaala magaalada muqdisho sabab la xiriira faafitaanka qatarta cudurka coronavirus hadaba si loo xaqiijiyo waxa laga yeeli doono goobaha cibaadada ee ku yaala magaalada caasimada iyo guud ahaan Soomaaliya wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay gudi u saari doonto waxa laga yeeli doono goobaha cibaadada haddii ay sii jirto qatarta imika cabsideeda taagan ee cudurka coronavirus waxana sidaasi lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay kulan magaalada muqdisho ay ku yeesheen xubnaha ugu sareeya wasaaradda awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiin ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka culimada ugu waaweyn Soomaaliya iyo mas'uuliyiin matalayay laamaha amniga dawladda Soomaaliya hadaba markii kulankan uu soo dhamaaday kadib waxa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafin wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Umar Faaruq Sheikh Cabdul Aziz waxaana uu ka warbixiyay nuxurka qodobada ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay shirkii ay maanta Muqdisho ku yeesheen Rahman Rahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu Wassalamu Ala Ashrafil Mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in qala ta'ala واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة صدق الله العظيم ما أنت أي تاريخ ذو تهي سيدة طبعا كشعبان كنا فر بقول فرتن يكو تاريخ ذي هجرية سلام مركز نكوب بيجن كوي طبعا كأبريل لبعض كن يلا بعدن ك وح كلا السجوي مد وزارة أوقاف في أرمها الدين تي علماء الصوماليات wasaaradda oo hoggaaminayay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta kulankan waxa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta wasaaradda mas'uuliyiin ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya culimada Soomaaliyeed iyo dhaqaatiir ee hay'adaha amniga waxa la isla gorfeeyay sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo faafitaanka cudurkan safmareenka ah ku soo kordhay dalkeenna dood iyo aragti isdhaafsi kadib waxa wasaaradda iyo culimada isla garteen arrimaha soo socda koow in culimada oo kamida dadka ay bulshadu dhageysato ay kaalin weyn ka qaataan wacyigelinta bulshada ee ku aadan cudurkan khatarta ah ee COVID-19 labo in la dhiso gudi ka shaqeeyo taakulaynta iyo caawinta qaybaha nugul ee bulshada oo uu saameynta nololeed ku yeelanayo cudurkan coronavirus maadaama ay nagu soo aadan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan qodobka saddexaad gudi ka kooban dawladda khubarada caafimaadka iyo culimada ayaa qiimeyn doona oo go'aan ka gaari doona waxa laga yeelayo arrinta masaajidda
kadib marka cilmi baaris diini iyo mid caafimaad ah la sameeyo. Qodobka afaraad, waxaa mar kale la farayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay u turaan shacabka Soomaaliyeed oo aysan sare u qaadin qiimaha waxyaabaha daruuriga u ah nolosha shacabka Soomaaliyeed, isla markaasna ay iska ilaaliyaan waxa loo yaqaano ixtikaarka ama quudkaydsiga. Culimada waxaa la faray wacyigelin inay ka sameeyaan arrintan, isla markaasna hay'adaha dowladda xiriirka la lehna inay arrintan tallaabada ku habboon ay ka qaadaan haddii loo hoggaansami waayo. Wabillaahi tawfiiq. Agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa Cumar Faaruuq Sheekh Cabdulcasiis oo ka warbixinayay nuxurka warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho waxaa ka taagan hadalhayn fara badan oo ku aadan khatarta iyo saameynta uu leeyahay cudurka coronavirus, waxaana dadka caasimadda ku nool iminka ay qabaan dareen xoog leh oo ku aadan waxaa ka dhalan kara dhibaatada cudurkaasi. Waxaana inta badan dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo lagu xakameynayo in dadka ku nool guud ahaan Soomaaliya ay ka feejignaadaan khatarta cudurkaasi uu leeyahay. Haddaba maamulka cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho ayaa maanta sheegay in si ku meel gaara loo joojiyey howlihii shaqo ee ka soconayay gudaha cisbitaalka Rajab Dayib Ordogan ee magaalada Muqdisho. Macna cisbitaalka weyn ee loogu magacdaray Rajab Dayib Ordogan gebi ahaanba laga joojiyey howlihii caadiga ahaa ama qabashada bukaanada maalin walba tegi jiray cisbitaalka. Maamulka cisbitaalka ayaa shaaciyey in la joojiyey qaabilaadda bukaanada laga bilaabo maanta oo Sabti ah oo taariikhda ay ku beegan tahay 11 bisha Abriil 2020 ilaa 30 bisha May ee sanadkan. Maamulka cisbitaalka ayaa sidoo kale sheegay in keliya ay furan tahay qaabilaadda gurmadyada degdega ah sida dadka ku dhaawacma qaraxyada iyo xaaladaha kale ee degdega ah oo ay ka mid tahay haweenka uurka leh ee foolanaya. Sababaha ugu waaweyn ee loo joojiyey howlihii caadiga ahaa ee cisbitaalka ayaa lagu sheegay in qaar ka mid ah dhaqaatiirta cisbitaalka ka shaqeeya laga helay cudurka coronavirus, kuwaas oo haatan karantiil ku jira. Maalin ka hor ayaa la sheegay in cisbitaalka la geeyey qof laga helay COVID-19, islamarkaana qaar ka mid ah dhaqaatiirta uu qaadsiiyey, taasna ay sabab u tahay in la hakiyo dhammaanba howlihii caadiga ahaa ee ka soconayay cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa iyadu waxa ay diiwaangelinaysaa wadamada dunida ku yaalla sida ay ugu kala khatar badan yihiin cudurka coronavirus, iyadoo dalka Mareykanka la sheegay inuu noqonayo waddankii ugu horreeyay caalamka ku yaalla ee maalintii in ka badan 2,000 oo qof u geeriyoota cudurka COVID-19. Mareykanka ayaa noqday, baa la yiri, dalkii ugu horreeyay ee in ka badan 2,000 oo qof maalin keliya ugu geeriyoota cudurka coronavirus, waxaana la diiwaangeliyey 2,108 qof oo dhimasho ah 24 saacii lasoo dhaafay. Tirada kiisaska la xaqiijiyey ee cudurka COVID-19 ee Mareykanka ayaa kor u dhaaftay 500,000 oo qof, sida laga soo xigtay warbixintii ugu dambeysay ee jaamacadda lagu magacaabo Johns Hopkins. Mareykanka waxa uu hadda diiwaangeliyey 18,586 dhimasho, waxaana ay ku dhow yihiin dalka Talyaaniga oo tirada ugu dhimatay cudurkaasi ay gaarayaan 18,849 qof, kaasi oo noqday dalka ugu badan ee cudurka coronavirus ay dadku ugu dhintaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in hoos u dhaca tirada dadka laga cabsida qabay ee cudurkaasi ugu geeriyootay ay tahay iyadoo dowladda Mareykanka tirada dadka uu soo ritay cudurkaasi uu gaaray 100,000 kuna. Dunida oo dhan ayaa tirada dhimashada cudurka coronavirus waxa ay gaartay in ka badan 100,000 oo ruuxa, waxaana jirta cabsi laga qabo tirada dadka ku dhintay cudurkaasi coronavirus oo sii kororta saacadba saacadda ka dambeysa. Dhowaan duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta ku meelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo ay dad ku dhinteen, kuwa ay ku dhaawacmeen, qoysasna ay ka barakaceen. Dagaalka ayaa la sheegay inuu salka ku hayo murno ku salaysan argoosi iyo aanooyin qabiila. Madaxda maamulka Jubbaland, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ee ka soo jeeda Jubbaland, ayaa si weyn uga carooday
dagaal beleedka ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Haddaba kulan lagu qabtay magaalada waxaa odayaasha labada dhinac ka soo kala jeeda maanta ay ku dhawaaqeen inay qaateen heshiis xabad joojina si loo badbaadiyo bulshada deegaanka ku nool. Wariyahayaga Iidle Aadan Maxamed Degane oo kulanka ka qaybgalay ayaa warbixintan nooga soo diray Kismaayo. Kulankan ka dhacay maanta magaalada Kismaayo ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mid ka mid ah beelaha deganaanada Jubbaland, culimaadiinka iyo sidoo kale bahda dhaqanka ee Jubbaland, waxaana kulankan uu ahaa mid isaga horkeenayay beelihii dhowaan dirirta ku dhaxmartay duleedka magaalada Kismaayo. Kulankan oo ay ka hadleen bahda dhaqanka labada dhinac ee dirirta dhaxmartay ayaa waxay sheegeen inay si rasmi ah u qaadanayaan xabad joojinta loo soo jeediyey, iyagoo ku baaqay in maanta laga bilaabo aysan dhici doonin colaad dhaxmarta beelahan. ugu horeen waxaa kulanka ka hadlay odayaasha dhaqanka ee kulankan soo qabanqaabiyey. Waxaan wadnaa xabad joojin ehelow, dhiiggaasayta mid faa'iido leh ma aha, mid farax leh ma aha, inaad naga yidhaan boqolkiiba boqol labadiina meelood. Ehelow, tolow, walaalyaalow, waxaan codsanaynaa xabad joojin aan ku wada xisaabtamno. Waxaan maanta insha allahu tacaala aan shir dib u shiisin halkan ay ka furayaan run ahaantii beesha sarasoor oo ay kaabayaan culamada diinka shirka dib u heshiisinta oo halkan maanta laga furay oo ay ku dhan yihiin labada beelood oo ku dagaalamayay beesha Harti iyo beesha Cormala. Dhibaatada jirta oo ka dhexaysa labada walaalal oo deegaanka oo dariska ah oo wada nool in nabad loogu soo dabaalo, dhiiggoodana si macno la'aan uusan ku daadanin, lana hela nabad waarta oo ay ku wada noolaadaan in waqti ah haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu suurtagelinayo. Waxaa la rabaa dagaal hadduu dhaco, waxa ku xigaa waxay tahay in horta marka ugu horreysa xabad joojin la sameeyo. Markii xabad joojintaas lagu dhawaaqo, danta aan leenahayna waxay tahay heshiis caam ah lagu wada daaqsado, lagu wada ganacsado, masaajidada lagu wada galo, in la helo waayo waxaan hadda u taagannahay. Ganacsada odayaasha dhaqanka ee beelaha dirirta dhexmaraysa oo kulanka ka hadla ayaa sheegay inay si rasmi ah u qaadanayaan xabad joojinta. Waxaanu aqbalay nabadda, xabad joojinta, walaalnimo soo celinta, dagaalka tanaasulka, nabad qaadashada, intaas aanu aqbalay haddaanu beesha Hartinahay. Intaa Ilaahow iiga markhaanti ahow, ummadda Islaamka ahay markhaanti iiga ahaada maanta. Anigoo ku hadlaya afka beesha Harti, xabad joojintaas aanu qaadanay, xabad joojintaas aanu qaadanay, waa soo dhaweynaynaa. Waxa weeye dagaal wiil kuma dhasha, wiil baa ku dhinta. Annaguna waa soo dhaweynaynaa, xabad joojintaa waa qaadnay, si daacada baanu qaadnay, waa idinka yeelay. Marka si shuruudlaana u soo dhaweynaynaa xabad joojintaas shalay dowladda ku dhawaaqday iyadoo labadeenana dusaale codna aan nala siinin. Maanta annagoo xura in aan dadkeena nabad u qaadno, walaalnimo aan u qaadno, isjecel iyo gacmo isqabsiga iyo caan isulisba awl iskula joogeen aan u qaadno ayaan soo dhaweynayaa. Waxaa shuruud la'aan ah xabad joojinta inaan qaadanay, walaalahayga waa isku dambownay, wax dhib ma ogiye, dheefka ma aanan qaadin, dhibaato badan baa naga dhacday. Insha allahu ilaahay inaan soo celinno, mataqaan nagu soo celinno nabadda, mataqaana nabad waarta aan helno ayaan ilaahay ka rajaynayna. Xabad joojinta waa qaadanay. Dagaalada maalmihii ugu dambeysay ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku waxyeeloobay ku dhawaad boqol qof, iyadoo dagaalada ay ku sii baaheen deegaanada kala duwan oo ay colaaddu ka bilaabatay. Iidle Aadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Iidle ayuu kaasi ahaa warbixinta nooga soo diray magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta xariga ka jiray xarun cusub oo lagu baari doono dadka looga shakinayo cudurka coronavirus. Shaybaarka dadka lagu baarayo waxaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya soo gaarsiiyey dowladda Switzerland, iyadoo la sheegay inuu ku baxay lacag gaaraysa $1.5 milyan oo dollar. Axmed Ibraahim Axmed ayaa warkan noo soo diray. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dib ugu soo laabtay deegaanka socdaal maalmo qaata uu ku tegay magaalada Addis Ababa, ayaa xariga ka jaray dhismo cusub oo lagu baarayo dadka lagu shakiyo xanuunka coronavirus. Madaxweynaha waxaa ku welinay xariga jarkan madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Aadan Faarax, khusuusimaha madaxweynaha jaamacadda Jijiga, iyo qaar ka mid ah golihiisa xukuumadda. Shaybaarkan oo hakii ugu horreeyey ee caabuq ah uu deegaanka yeesho ayaa waxaa dowlad deegaanka Soomaalida ku caawiyey dowladda Switzerland oo bixisay lacagta lagu soo iibiyey shaybaarkaas, kaas oo
loo soo mariyay mashruuca jijiga One Health waxana gacan ka geystay macadka caafimaadka ee dalka Ethiopia iyo waliba jaamacadda jijiga madaxweynaha iyo masuuliyiinta kale ayaa xarig jar kadib waxa ay soo kormeereen goobta uu yaalo qalabka lagu talagalay in lagu baaro dadka lagu shakiyay xanuunka coronavirus waxana uu warbixiyay dhaqaatiirta ku hoolan ka hortaga iyo baarista coronavirus inta kadib madaxweyne Mustafa Maxamed Umar oo ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in shabeerkan qayb weyn uu ku qaadanayso afjirida waqtigii badnaa ee la sugayay dhicaanada laga qaado dadka lagu shakiyay xanuunka coronavirus oo loo diri jiray magaalada Addis Ababa aan maanta soo booqanay laboratoorigii la keenay hadda oo ah mid leh awood lagu baaro kaysaska laga shakiyo COVID-19-ka ama fayraska koronuhu uu keeno hadda koor waad la socotaan intii lagu dhawaaqay in masiibadaas ay ku habsatay adduunka soona gaadhay Ethiopia waxaa loo diri jiray waxaalihii laga shakiyo kaysaska laga shakiyo ilaa hadda deegaanka Soomaalida waxaa loo diri jiray xagga ayaad sababa taasoo u baahnayd waqti dheer in maaragtay la sugo marka loo eego hawlaha in la qabto ay tahay ilan maadaama cudurku yahay cudur faafa oo degdeg xal loo gaaro u baahan marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay shacabkan ugu bishaareynaa maanta in maanta laga bilaabo wixii baaritaana laga samayn doono magaalada jijiga oo aan leenahay awood buuxda oo baaritaan aan ku samayno iyada oo weli shacabka deegaanka Soomaalida aysan weli dhaqangelin awaamirtii dowladda ay amartay isla markaasna aysan fahansanin khatarta uu leeyahay caabuqa COVID-19 ayaa madaxweynaha bulshada waxa ugu baaqay inay u dhugnuglaadaan talooyinka ka soo yeeraya laamaha dowladda iyo xirfadlayaasha caafimaadka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan deegaankeena weli wax halkeys ah oo COVID uuna jirin laakiin taa macnaheedu ma aha inaan ka badbaadnay xanuunka halistiisu way soo socotaa shacabku marka waxaan ugu baaqaynaa yayna dayalsanin xanuunkan yayna u arkin arrin meelaha uu ka jirto deegaanka aan soo gaarin awaamirta ay bixinayaan guddiyadaasi iyo hay'adaha nabadgelyada iyo xafiiska caafimaadka iyo xafiiska waafaafintu intaba in loo hoggaansamo ayaan ka codsanaynaa kusisimaha madaxweynaha jaamacadda jijiga dr abdul ruuf ayaa sheegay in shaybaarkan jaamacadda jijiga la keenay muddo 7 bilood koor kaas oo markii dambe la isla qaatay in loo adeegsan karaayo baaritaanka coronavirus xanuunkan mashiinkan lagu baariyay maanta asleena isticmaashaan waxaa xusid mudan 7 bilood kahor inuu jaacada gudaheed uu yaalay oo sababta loo keeno sabab noocan ka duwan ahayd laakiin xanuunkana maadaama uu xanuunada dhimka cusub yahay uu baari karaa baa la isla xaqiijiyey deetana dadaalkii aan sameeyay annaga jaacada aan iyo xafiiska caafimaadku iyo guud ahaan xukuumaddeena deegaanka soomaalidii mar anagoo la kaashanna markaa tan federaalka gaar ahaan xafiiska wasaaradda caafimaadka federaalka iyo Ethiopian Public Health Institute-kii tiim baan loo soo diray waxaa la eegay markaa waxyaabihii aan qaban karnay mashiinkuna uu hawshan baari karayo waxaa la xaqiijiyay markaa mashiinkan inuu hawshan baariyo deetana waxaa xusid mudan maanta wixii ka dambeeya in haddii lacal la helo xanuun ama waxyaabo xanuunka la halmaama dad koor waxaa xusid mudan in markaa Addis Ababa loo diri jiray laakiin maanta laga bilaabay hadduu ilaahay yidhaahdo dhiig Addis Ababa loo diri doona jiri maayo xaggaa lagu baari doonaa ilaahayna waxaan ka rajaynaa markaa inuu horta sideedaba naga qabto musiibadan haddana iyada oo ducada ay tahay in dardargol la sameeyo taxaddir badan la sameeyay waa laga maarmaan waxaa in badan la sugu jiray dhicaanada dadka lagu shakiyay xanuunka coronavirus kaas oo loo diri jiray magaalada Addis Ababa ay xarunta dalka Ethiopia dr Mukhtar Yuusuf Muuse oo ah wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka deegaanka Soomaalida oo qayb ka ahay mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xarig jarkan ayaa ka warbixiyay goobaha lagu talagalay in lagu karantiilo dadka lagu shakiyay xanuunkan iyo inaysan jirin dad qabo xanuunka coronavirus oo ku sugan deegaanka Soomaalida tirada dadka la baarayo aad u fara badan marar badan waxaan u dhacayay jawaabta xilligii aan u baahnayn inaan heli jirin tii maanta laga bilaabo inaanu ka raysanaynaan aaminsanahay oo xaggan aan ku samayn doono diyaargarowgaygu fara badan yahay ilaa 3 xisho ilaa 2 xisho way qaadan jirtay laakiin hadda waxaan ku ogaan karnaa wax ka yar 3 saacadood baanu inaanu xanuunka gebigiisa aan inuu jiriyin kara aan soo saari karaynaa intaa markii laga yimaado diyaargarow badan baa xagga xafiiska caafimaadku wadaa dhammaan gobollada waxaan doonaynaa xarumo caafimaad oo xanuunka lagu daweeyo inaan sameyno waxaa kaloonu wadnaa meelaha quarantine-ka ee dadka lagu hayn karayo iyo meelaha isolation-ka tusaale ahaan qofka xanuuna yar iyo dareemaya calaamadihii ay ka muuqdaan meel lagu sii hayn karayo inta baaritaanku uu socdo jigjiga keliya ilaa 4 goobood baan hadda ka diyaarinay xuduudaha oo dhan qorshaha inta meelaha laga soo galo o dhan noogu jiraan runtii diyaargarowgayagu xogaa inaan dadejinayn aan aaminsannahay laakiin bulshadu wacyigelin sayn oo la fahanto unbay noqon karaysaa xanuunka ka hortagiisa insha allah
waxaa ku baxay sheybaarkan adduun lacageed oo dhan 1.5 milyan wuxuuna maalintii baari karayaa in ka badan 204 qof waxaa sare u sii kacaya maalinba maalinta ka dambeysa tirada dadka cudurkan uu ku dhacayo ee dalkan etoobiya iyadoona dowladda ay ku dhawaaqday maalintii shalayd xaalad degdeg ah ayaa maanta waxaa laga helay 4 qof oo dheeraad ah taasoo tirada guud ee dadka xanuunkan laga helay etoobiya uu gaarayo 69 qof axmed ibraan axmed axmed najaashi universal tv jijiga aad buu umahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga axmed ibraahim axmed oo warbixinta nooga soo diray magaalada jigjiga isagoo eegayay goobtii shaybaarka ahayd ee maanta madaxweynaha dowlad deegaanka uu xariga ka jiray taasoo noqon doonto xarun lagu baari doono dadka looga shakisan yahay cudurka covid-19 shirkadda true cable oo ka howlgasha deegaanada somalilan ayaa soo kordhisay qalab cusub oo ay wax ku baranayaan ardayda ka howlgasha deegaanada somalilan iyadoo goobaha waxbarashada ay u xiran yihiin sababo la xiriira cudurka coronavirus wariyahayaga magaalada hargeysa nuuradiin culujoog ayaa warbixintan magaalada hargeysa nooga soo diray shirkadda true cable t v ee rasiifarada telefishinada ayaa waxa ay macaamiisha kala duwan u soo bandhigtay barnaamij ay ugu talagashay in waalidiintu ay adeegsadaan si ardayda ay ugu maamulaan in xiisadaha ay la socdaan muddada ay socdaan maadooyinka kala duwan ee ardaydu ay ku qaadanayaan guryahan xilligan la xidhay dugsiyadii waxbarashada xaaladda coronavirus awgeed madaxa warbaahinta iyo xidhiirhka dadweynaha ee shirkadda true cable t v sakariya koosaar maxamuud oo warbaahinta kula hadlay xafiiska xarunta guud ee shirkadda true cable ee magaalada hargeysa ayaa ka warbixiyey barnaamijkan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay isagoo ugu baaqay in waalidiintu ay u feejignaadaan waqtigan islamarkaana ubadka ay ku ilaaliyaan in ay joogteeyaan waxbarashada ay kala socdaan telefishinka sida aynu la wada socono shirkadda true cable t v waa shirkadda ugu tignolojiyada fiican shirkadaha bixiya adeegan waxaad hore ula socoteen in dalka markii koobaad aanu keenay adeega wadaag oo kuu saamaxaya in faamiligaagu qof walba tabletkiisa iyo kombyuutarkiisa ka daawado warka qof ka daawado musalsalka qofna ka daawado ciyaaraha waxa aanu xaaladda dalku ku jiro markii aanu eegnay annagoo ka qayb qaadanayna sidii ardaydu dugsiyadoodii uga heli lahaayeen guryahooga aanu si toosa soo tabinaynay ardayda iskuulka nuuradiin casharada si toosa ugu soo tabinaynay iyadoo aanaan ku joogin keliya ardayda iskuulka nuuradiin ee aanu soo tabinaynay dhammaan salabiska somalilan haddaba iminka waxaanu ku soo kordhinay adeeg cusub adeeggaasi oo ah in waalidku awood u yeesho in uu ardaygiisa ku xakameeyo channelka true education ama channelka lixaad ee waxbarashadu uga socoto tusaale ahaan qofka waalidkii si uu u xakameeyo ardayga oo uu ilaaliyo channelka waxbarashada shuruudda koobaad waa inuu haysto simikaarka somtel kabacdi isagoo oo jooga sariibadda isagoo oo jooga gobol kale isagoo oo jooga somalilan oo dhan waxa uu xakameynayaa ardaygiisii in uu daawado channelka true education keliya marka uu doonayo waalidku inuu ardayga daawadsiiyo ama ku xakameeyo true education waxa uu samaynayaa waxa uu soo qaadanayaa mobilkiisa somtel waxa uu gelinayaa xidig 3 2 6 xidig kaad nambarka rasiifarkiisa okay buu siinayaa waxa uu dooranayaa obshannada usoo baxa obshanka shanaad oo ah true education marka uu doorto waalidku kaasi waxa uu channelkii iskeynayaa waxa uu tv-gii si otomaatiga iskeynayaa channel 6 ramuudkuna kama qaadi karo muddo saacad ah saacaddaa kabacdi waalidku waxa uu xaq u leeyahay in uu ka daayo oo uu channeladii kale helo iyo in uu saacad kale ugu celiyo ardaydiisii waxa kale oo iyana aanu dadka u samaynay barnaamij markii koobaad true cable t v ay samayso oo maadaama lagu jiro xaalad deg deg ah dadkiina ay ku wada xidhan yihiin oo aqoontii lagaga xidhay channelkii true cable t v waxaanu u samaynay discon ballaadhan oo ay helayaan keliya macaamiisha somtel qofka somtel sitaa waxa uu idahab kusoo bixiya lacagta qofka somtel sitaa lacagtana idahab kusoo bixiya waxa uu helayaa discon ballaadhan halkii bishii lagaga shuban jiray $8 waxa uu isagu ku shubanayaa $6 oo keliya waxaana dhiskoonkaasi helayaa dadka isticmaala isgaarsiinta casriga ah ee somtel oo keliya aad buu mahadsan yahay wariyahayaga nuuradiin culujoog oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada hargeysa
isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gibiley oo wareysi gaar ah siinayay telefishinka Universal ayaa sheegay in gaadiid wacyigelineed iyo qalab kale oo caafimaad ah ay u direen deegaano iyo tuulooyin hoostaga gobolka Gibiley si dadka looga wacyigeliyo khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus oo caalamka iminka ku baxday. Wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Hayaan ayaa warbixintan noo soo diray. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabeley Dr. Maxamed Askar Ibrahim oo wareysi siiyay Universal TV ayaa sheegay in gaadiid wacyigelineed iyo agab kale oo caafimaad oo ay ka heleen guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus ay u kala direen degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Gabeley si bulshada looga wacyigeliyo xanuunka coronavirus. oo dhammaan tuulooyinka gobolka iyo degmooyinka maraya oo wacyigelinta tuulo kasta iyo dadka miyiga oon wacyigelintu gaarin. Wacyigelintii dadkii miyiga ee aan soo gaarin TV-yadu iyo idaacaduhu la gaarsiiyo wacyigelintii bartoodii lagu gaarsiiyo. Dr. Maxamed Askar Ibrahim, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabeley, waxa sidoo kale bulshada gobolka Gabeley ugu baaqay inay qaataan wacyigelinta wasaaradda caafimaadka si qofku isku ilaaliyo, Ilaahayba wax ilaaliye. Magaalada dadka waxaan ku baaqanaa meelaha dadku isku yimaadaan, ama sariimadaha, ama maqaaxiyaha, ama meelahan kubadda lagu ciyaaro, in dadka aanay isku yimaan intuu وعبدالرساق أحمد هيال الكعسي يونيفرسال تي في قبلي أدبو ما يسان يهوريا هيقا عبدالرساق أحمد هيان ووربحين تهسي قبلي إنو قصو ديري هالكاور كان ساد كداونا إسان وتلفيشن كي يونيفرسال حرون تيسان مقالة عاسمة دا سومالية إيه مخدشو وحايدين ورمي يانيقو أحمر محمد سوماني هدي أخبارات كديبادة أنو فيريننا هيادة جمعية دا قرماء كدحيسا أوقا بلسان قحوتيقا دونيدا إيه لو سوقابيو UNHCR ayaa iminka ka walaacsan qatarta dadka barakacyaasha ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Hay'adda Qaramada Midoobay ee UNHCR ee qaxootiga qaabilsan ayaa iyadu waxa ay ka digaysaa xilligan qatarta iyo halista caafimaad ee ka dhalan karta haddii xanuunkan caalamka ku baahay ee COVID-19 ama coronavirus uu ku faafo xeryaha barakacyaasha ay ku nool yihiin ee gudaha dalkan Soomaaliya. Iyadoo talada ugu wanaagsan ee lagu xakamayn karo faafidda cudurka coronavirus ay tahay in dadka guryahoodu ay joogaan isla markaana ay kala fogaadaan, ayaa xaaladda dadka barakacyaasha ee Soomaaliya ay tahay mid aad u adag maadaama xeryaha ay ku nool yihiin ay yihiin kuwa aad u saxmad badan. Waxaana hay'adda UNHCR ay sheegtay xilligan in loo baahan yahay wacyigelin buuxda oo dhammaystiran oo la siinayo dadka ku nool xeryaha barakacyaasha ee ku yaalla gudaha dalka Soomaaliya maadaama ay u nugul yihiin cudurkaasi. Waxaana UNHCR ay sheegtay iminka in loo baahan yahay in la sii kordhiyo talooyinka caafimaad ee la siinayo dadka u nugul cudurka coronaviruska oo ay barakacyaasha ku jiraan maadaama saxmadda goobaha dadka ay ku barakaceen ay tahay mid aad u fara badan. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho waa naga intaa waxaa idiin waramayay anigoo ah Cumar Maxamed Soomane tan iyo kulan dambe nabadgelyo.